isbeddel walba oo la higsado waxa laga maarmaan u ah aragti aragti kastan waxa saldhig u ah hiladin hiladintu waxay ku qotantaa rajo iyo diidilo gudoomiye xirsi cali xaji xasan tan iyo markii uu salaanka siyaasadda soo fulay waxa hagaysi aragti waxaanu ka shidaal qaadanayay hiladin saldhigeedii yahay dhismaha dalka iyo horumarinta dadka kaadi xisbi gudoomiye xigeen commission wasiir hoggaamiye mucaarad iyo gudoomiye xisbiga haatan ugu shacbiyada ballaaran jumhuuriyadda Soomaaliland dhammaantooda waxay ahaayeen marxalado mid walbaaba waayaheeda lahayd hase ahaatee ka sinnaa rajogelin shacab dhisme dal iyo dad iyo taabagelinta horumar baaxad leh gudoomiye xisbi waxa uu dhalinta isbeddelka haatan lagu wada naaloonayo u soo maray dhabba dheer oo qadxo badan waxa uu siyaasi ahaan jeexday jid cusub oo muxaafidnimo ilaa mucaaradnimo ah wasiir madaxtooye ilaa hoggaamiye xisbi mucaarada waxaana uu tan iyo maalinkii wadan yimid ku taamayay himiladu xambaarsanaa ee ahayd dad wada jira dal mid ah iyo isbeddel khayr qaba waxaanu soo wadanay u nimid inaanu ku badbaadino qaran oo ka badbaadino hoggaan xumo inaanu ka badbaadino waxaanu babac dhigay Muuse Biixi oo ay dhisayeen badi siyaasiyiinta ay saacadda siyaasadda inta badan jaalka ku ahaayeen balse ay aragtida siyaasadeed kala geysay waxa uu gudoomiye xisbi markaasi ku baaqayay abuuridda rajada shacabka iyo baahida mugga weyn ee isbeddelka waddanka ka dhaca loo qabo iyo hoggaan xumada saansaankeedu muuqda ee soo foodka leh ujeeddadu waa inaan runtii dalkayaga iyo dadkayaga ka baajino guuldarro siyaasadeed oo ay dhaliso oo ka yimaado dhaliyo hoggaamiye xumo ama hoggaan xumo dhaliso ay dhaliso ayaanu doonayn inaan ka baajino inaan u horseedno dadkayaga iyo dalkayaga wax waxa weeye ay ku midaysan yihiin waxa weeye hoggaan fiican oo umadda badbaadin kara oo umaddu waxa weeye ku soo hiloobi karto oo aan dhibaato iyo rabshad u geysan oo waxa weeyaan loo dhan yahay oo talada lala wadaagi karo aan jujuub ku meel marinay kadib doorashooyinkii 2017 waxa uu gudoomiye xisbi dhexda u xukay taabagelinta aragtida siyaasadeed waxa uu waajahay oo u babac dhigay waayo mucaarad oo hor leh waxaanu maalmihii ugu adkaa u taagnaa rumaynta riyada isbeddelka iyo samata bixinta dalka gudoomiye xisbi waxa uu la jirka saaxiibkii cirar ku guuleystay walaalaynta iyo midaynta shacabka ururinta bulshada iyo burburinta aragtiyo siyaasadeed in badanna soo jiray oo ku salaysnaa kala geyn iyo qoqob isbeddel khayr qaba oo burco haddii in badan la kala irdheeyey ama la yidhi gidaar baa dhex yaal ama ay siyaasadda isku aamini waayeen ay ku walaaloobaan oo wax isku darsadaan isbeddel khayr qaba oo Soomaaliland isku aaminto wax isku darsato dhammaanteed sagaal sano kadib waxay maanta dhammaan reer Soomaaliland si siman u wada garwaaqsadeen xaqiiqda aragtidii xirsi iyadoo looga garaabay go'aankii qadhaadhaa ee 26-kii Oktoobar uu qaatay waxayna siyaasiyiintii dhaqankii waxgaradkii iyo shacabweynihiiba si siman ula qaateen aragtidii siyaasadeed ee u aaminsanaa isaga xirsi waxba kama aanu xabab ninku noo keenan rodis waa la qaadanay maanta gudoomiye xirsi haddii in badan uu soo samray jidkii qodxaha badnaa waxa uu guranayaa midhihi muddada raacdada ugu jiray waxaanu qarka u saaray gabagabaynta cutub siyaasadeed oo waayihiisa lahaa iyo bilaabista cutub kale oo xiiso leh